dowlada federaalka soomaaliya iyo safiirka dalka mareykanka dholan yomamoto ayaa lagu eediya somalilan aysansiin qeybteed ay ku lahayd deeqaha beesha caalamka ugu yabahdo soomaaliya migel rubin oo aqooyahan mareykana oo dooda madax banaanida ay somalilan raadinayso ayaa eedayntaasi u jeediyay dowlada soomaaliya iyo safiirka mareykanka isagoona ka hadlay qaabka somalilan u wajahayso cudurka coronavirus migel ayaa warbixinta arintaasi ka hadlay ku baahiyey qaar ka mida warbaahinta mara midaasi ou sheegay in soomaalilan ay tahay dal madax bannaan oo soomaaliya ka goday oysida hadalka uu dhigay inkastoo aysan beesha caalamku helin ka helin aqoonsi caalamiya rubin ayaa safiirka soomaaliya ku eedeeyey inuu deeqaha soomaaliya oo dhan gacanta ugeliya dowlada soomaaliya midaasi oo uga dan leeyahay sidii dowlada federaalku ay gacanta uga dhigi lahayd maamulada dalka tallaabada iyo muuta ayaa miija rubin ku tilmaamay mid khaldan oo uu istusay safiirku xila ay soomaaliya kaalinta koowaad kaga jirto buu yidhi liiska dalalka guuldaraystay sida hadalka u dhigay waxaa kaloo rubin si weyn u dhaliilay kelmada dowladda federaalka loogu yabahay si ay ula dagaashto cudurka coronavirus middaasi oo dhammayd sida uu sheegay labo boqol iyo afartan milyan oo dollarka mareykanka ah oo aan laga qayb gelin somalilan rubin ayaa ammaan kula duldhacay somalilan uu sheegay cudurka coronafirus u maaraysa si wanaagsan xili ay soo ifbaxayson guddiga kahortaga ee xukuumadda somalilan aysan qaadin toloboweynkii ku habboonaa somalilan oo iyadu Somali ku dooday inay ka madax bannaan tahay soomaaliya ayaa haddana waxaa badanaa la arkaa iyado o ka cabanaysa in qaybteedii la siin deeqahaas lagu yabaho dowladda federaalk soomaaliya xamsen muuse cabdi xamsandal tefnkacaaamigatr t